kulanti wacda wanaagsan daawadale dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii xogdoon aad kala socoteen bejka youtubeka caasimada jannaal waxaa idiin soo jeedin anigoo ah wardheer maha taariikhdana waxay ku beegan tahay 30/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo lagu cadaadinayo inuu wada hadal la galo axmed madoobe xilli uu khilaaf xun ka dhexeeyo sidoo kale intuu barnaamijkeena saxaad ku maqli doontaan dowladda jabuuti oo ku guuleysatay gudoomiyaha baarlamaanka afrika qodobadaasi qodobo kale waxay salaad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena xogdoon iminkana kusoo dhawaada sigiyo faahfaahsan maxamed cali xaamuud gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda jabuuti ayaa ku guuleystay xilka gudoomiyaha baarlamaanka midoobay ee afrika xildhibaan maxamed cali xaamuud ayaa sheegay in guushiisa ay tahay mid fursad weyn u ah dalalka ku yaala geeska afrika oo aysan soo marin fursadan sanadihii ugu dambeeyey xilka gudoomiyaha baarlamaanka afrika waxaa horay u hayay gudoomiyaha baarlamaanka dalka burkina faso alazane bala zakande gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka midoobay ee afrika ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono dimuqraadiyadda isdhexgalka dalalka afrika iyo sare u qaadidda dhaqaalaha guushan ayaa gaartay dowladda jabuuti ayaa kusoo beegan xilli bisha juun ee sanadka 2020 dowladda kenya kula tartamaysay kursiga golaha ammaanka ee qaramada midoobay kaas oo labada dal ay tartan ugu jiraan islamarkaana jabuuti ay weli sameyn karto galaangal dhanka codadka ah waa taa daawada dhegeystayaalna waxaan gujinaa qaybii hore barnaamijkeena xogdoon iminkana waxaan warbixin kaga naafayeenka iyo xogayaha xisbiga wadani oo markii ugu horeysa ka hadla xariggii lagu geystay magaalada hargeysa kana faallooda arrimo culus waa taa warbixin ku saabsan afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee wadani mudane barkhad jaamac batuun iyo xogayaha guud ee xisbigaasi wadani khadar xuseen cabdi oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ah ee wadani uu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay siyaabihii kala duwanaa ee loo maray xadhigga iyagoo muddo 9 maalmood ah ku xidhnaa xabsiga madheera 9 daraarood oonu ku jirnaa xabsiga madheera iyo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee xukuumaddu nagula kacday inaanu uga waranno shacabka somalilan waxaan marka koowaad doonayaa inaan u mahadnaqo anoo afka xisbiga ku hadlaya gaar ahaan afka walaalkay khadar cabdi xuseen oo si weyn aad u wada sugaysaan hadalkiisa inaan u mahadnaqo shacabka somalilan meel kastoo daafaha dunida uu ka joogo cid kasta oo qoraal noogu hiilisay iyo cid kasta oo qowlkoodaba noogu hadashay oo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee nagu dhacay ee sharciga baal marsanaa ee xasaanadda xisbinimada baal marsanaa ee taariikhda madow ku noqday dimuqraadiyadda iyo geedi socodka qaranimada somalilan inaan odhanno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan ina dareensiiseen runtii inaydun tihiin shacab calanka u sitaa inay dulmiga diidaan maanta waxaan isugu ka yeednay inaan ka hadallo oo wax yaro kooban ka nidhaahno adigu arrimaha xadhigeega iyo waxa ku gadaamanun annagoo aan xadhigeega runtii aad ugu dheeraan doonin waayo wax weynoo aada looga hadlo isagu gaar ahaan mu ahayn laakiin waxaan doonaa inaan ka hadallo implicationskiisa waxyaabaha uu leeyahay iyo waxyaabaha uu salka ku hayo marka hore waxaan jecelahay inaan runtii guud ahaan u mahadnaqo shacbiga reer somalilan oo runtii intii aanu xidhnayn cid muxaafida iyo cid mucaaridaba cid kasta oo samaha somalilan doonaysa cid kasta oo doonaysa somalilanna wanaagsanaato geesta kale xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xadhigiisa lagu raali gelinayay amabase farxaddiisa lagu ilaalinayay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi waa kan xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya aniga markaa fahamkaygii waayo uu xidhay baan deetana isweydiiyey markii dambe dee aan keligii noqday marka fahamkaygii baan idiin sheegaya laakiin ilaahay baa iga ogda wixii xidhay waayo isagu anaa ku doonayo ku xidhaya mooye waxaasaan kuu xidhaya ima odhanin marka fahamkaygii baan dib u reflecti gareeyey oo maxaan ku dhahdaa aan idhi waay to maxaa dhacay waayo dembi kumaan jirin de sharcigu wuxuu dhigaya waan garanaynaa kulligii waan wada garanaysaan qof muwaadina darajadu doonaha lahaadee oo aan dembi gacanta kula jirin oo aan waaran loo haynin in jaankii booliiska taliyihii booliisku dhahda adaa aniga ku doonay inuu ku xidho oo doonistaasi ay sii jirtay dee maxaan ku dhahdaa macno ay leedahay maan dee cid garanaysaa ma jirto isagiina muu sharaxin dembi kale uu haystana ma jiro maalintaana xataa hadduu hadal iyo kusoo marmarsoon lahaa ma hadal markaas anaa dib u fakeray oo isweydiiyey marka fahamkaygii baan doonayaa inaan idinla wadaago
وحرنا هانتي واحد شرتا ضدك الدولة ده الدكتاتور ككل تزك مركي مركي أبو رماني شران واحد شر واحد لهذا الدون كده الدكتاتور كوجوين عسر جندم بس هو مريلا قط سالقة تاع مركي ضدك واحد دراسين يا عكاهد لي يوم وهتلر وي مركي بوك باشر لهذا محاكو هذا the third regiment مركي وحكاش هيك يا ضدك هتلر كوس شقين شري هتلر كمش هيك هي ضدك هتلر كوس شقين شري مرقال هذا واحد أبو رنتي واحد هذا the myth of Hitler ومعنيه ذي هاي دونست هتلر مرقال هذا واحد مركي شرعي لأن شرعي وموقته ما كلا يقع نقف باون أحسن يقف باحن وشرعي ودوا شرعي لكن مرك عن شرعي اللي هو رغمين عن شرعي جي محاك ولا يقفكو لأن إن الله يحرني وما به نشرحه إن الله يحري يهاب كلا يحري إن شرع دراه يقفك الدوري مشرو مركي ما حكمت إن اللي جني بوليس هو كرتا ويحول دروفتون ده دين وين إنه مركي نقول كلفته، لكن تيس مرك مرك عن شرعي قال ورق ميني تتكدتك دكتور تريسك أحكمها الشقيع وحقو فكرة وحلا هذا محل هالج لينية محو كفر حياة محوه بالجعلاي صنيع محوه بالدونية مرقان واحد من سري تلي هو أنا عصبة the myth of Hitler سري وكله أيه وحقو فهمي وترجنتو آخر استي حرق جيبوني مدحوينها هالج لينس حرقين مدحوينه كفر حي حرقين مدحوينه دوني وشدوي كمحاك ولا هذا مرها مدحويني كره لجلي وكفر حي إنا هيدا قبل قبلنا خضر حسين عبدي وحوكيا حسب قاسي وضني وحوفرين سحب أرسن وطري كان عصت ذاك الدوان الصومالي لان يا مدحوينه بيحي فرنت هسوي دقن سدتن مرك باق من كان عصت ذا وطري باق من كان عصت ذا وطري وحوي ورجالش الظروف بدن بكتشرة تدو حشرة دي من اللي قولي هي تدو حشرة محاكو رهضاي وأنا سكبي حين كرين تدو حشرة يجي عرورته دي كرالومين أو كالباي هوفين أو دباته أنا نهايسته ورزق كذا كوب حسا وارتجا وكور دانا ومحاكو رهضاي صدقات كينا أنا جيست وعدي أكربك فران كرتان أكربا كسو فران كرتان كسو دين كرتان محاكو رهضاي أنا كسو كسو داية ويو دولدي وي محاكو رهضاي أنا ما أنت واحد كلا أي كم مشغول سنتهاي أو أن مدحوينها فرينا ندرو مدحوينها وحويا كرسي كرسي كرامل أو إنك إنتجرو تلها بع أي إلى هاي قعنت وقلي كرسي قاسي وحويا قيموين أيو محان كره ذاي ليا وين كفكروا وكتجي كرسي قا ما أنت دون بها ما أنت دون تبعها نقط وحكاها ريون وحيو انتاسي وشوي هدو ضد المي وكهرسا والاقا شاكين دونا هدو عد باتو قيستي والاقا شاكين دونا هدانو حبقا بانو فردي ده هايو سكفر دي والاقا شاكين دونا وحانو حقو لهين هديو قاتي والاقا شاكين دونا شاكدا سنبا ايوم با هدي الهي رهد انشاء الله كهرس ما انت فرصد بو هايستا شاكدا اينو قراو شاكا في عان كردو ما انت فرصد بو هايستا inu ka hadlo oo maxaan ku raadahay in uu legacy iyo wax wanaagsan uu maxaan ku raadahay ka tago maanta fursad buu haystaa umada reer Soomaaliland nolol cusub iyo rajo cusub maxaan ku raadahay in ugu abuuri karo waagaa dabada digta waxaan soo gaarnay qaybii hoodan bay barnaamijkeena xogdoona magan qodob xiga hoono qonaya madaxweynaha Jubaland ayaa wili ku sugan madaxweyna magaalada Nairobi dalka Kenya halkaas oo kula kulmay wakiilada beesha caalamka asagoo kala hadlay xalinta qilaafka u dhaxay maamulkiisa iyo dawladda Soomaaliya dadka daneeya arimaha Soomaaliya ayaa markala madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay wada hadal la furaan maamul goboleedada qilaafka uu kala dhaxayo si xalka madanbeysa looga gaaro qilaafka jira qaar ka mid ah safiirada caalamka ee Soomaaliya oo magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa u sheegay inay muhiim tahay in la dejiyo xisada siyaasadeed ee Soomaaliya isla markaana wixii jeemiska wada hadalka lagu dhameeyo dawladaha Ingiriiska iyo Sweden ayaa ugu baaqay dawladda Federaalka Soomaaliya inay hormuud ka noqoto siyaasad loo dhan yahay oo ka xasisha dalka taas oo qayb ka yihiin maamul goboleedyada dalka oo qarqood qilaaf culus oo dawladda dhexe kala dhaxeeyo kulamada uu magaalada Nairobi u jooga madaxweynaha Jubaland ayaa qarqood mira dhal noqday kadib markii la isku soo dhaweeyay mucaaradka Jubaland Axmed Madobe oo sida wararka aan ku helnay heshiis hordhac ah la gaaray Cabdi Nasir Seraar Maax oo si weyn
udiidanaya maamulka Jubaland ee uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe balse wali waxay caqabad ka taagan tahay khilaafka dawladda faraaka uu kala dhaxay Jubaland iyo sida lagu xalin karo waata dadka dhigistaar guud ahaan waxaan sunay barnaamijkii xogdoonaad kala socoteen page YouTube ka caasimada jana fadlan hadii aad page ku custeen subscribe no saar si war bixinaan dambaa wala socotaan ma sanidin kulanti wacan wanaagsan dawada dhigistaal ku soo dhawaada barnaamijkii xogdoonaad kala socoteen page YouTube ka caasimada jana waxaan idin soo jeedinaa anigu ah war dheer ma taariikhna waxa ku beegantahay 30 bisha 2019 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamida madaxweynaha